walaalayaal meeshaan u socono waa dalkan oo barwaaqo ah oo resourcekiisi aan u tagnay dhaqaalaha ah resourcekiisi aan u tagnay oo dowladaha shisheeye ama caalamku ay invest garaystaan ay maalgashadaan oo aan u tagno khayraadka noogu jira dhulkeenna oo dalkaanu aysan mar dambe abaaro ka dhicin mar dambe aysan noqon meel xagjir iyo xalaq galeen aysan noqon meeshaan u socono waa meeshaas wey waxaanu ku gaari karnaa annagoo wada shaqeynna annagoo wada shaqeynna kulligeen ayaan ku gaari karnaa annagu inaan idin nahay shaqaalihii idinkuna aad tihiin dadkii loo shaqeeyey oo ilaashanaya dowladdan oo bixinaya canshuurtii oo amnigii kala shaqeynaya oo maxaan ku idhaahdaa qofkii khaldan tusaayey taasaan waxaan ku gaari karnaa horumar iyo meeshaan u socono annaga waxaa idinka ballanqaadaynaa marka ugu dambeen dowladnimo hufan oo clean ah waxaan idinka ballanqaadaynaa wax dan shaksi ah annagu inaan ka shaqaynin canshuurtaas ay qaadayaan hadday waayaan rag baa caawa hoostay ka socotaa waa reality hadda jira qofka diidana saldhigaalgeynmarka guri laga canshuurayna ma qabo ee ay ummadda soomaaliyeed ku nooshahay haddaad tihiin bulshada rayidka ah waxaa og tihiin madaxweynuhu markii la doortay wuxuu dhaxlay xaalad bini aadminimo oo aad u ba'an waxa uu dhaxlay abaar ku habsatay geyigan geeska afrika guud ahaantii si gaar ah oo ba'anna ugu habsatay dhulka soomaalida madaxweynuhu waxa uu xoogga saaray in uu u gurmado dadkiisa tabaalaysan ee abaaruhu ku habsadeen si ayna u dhicin tii 2011 ee macaluusha isu beddeshay mid la mid ah arrinta labaad ee muhiimka ah oo madaxweynuhu odagay noogu yahay isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidiya madaxa amniga qaranka waxa weeye inaynu u soo jeedsanno waxqabadka amniga waxa kaloo in ka shaqaynay xasilinta caasimadda iyo dhismaha ciidanka qaranka oo seeska loo dhigay waxa kaloo qayb weyn ka ah dib u habaynta dhaqaalaha dadweynaha laga warqabo dadku waa dhibban yihiin qofka lacagta dhiib waayo dukaankiisa waa la xiraa isteeshi gaalgeeda an ayaan dhaweed anoo ka qaylinaa waxyaabo badanaa jiro oo dadka shacabka haysta laakiin madaxda kore aysan ogeyn waxa kale oon rabaa inaan sheego shacabku waa dowladda ay ugu rajada fiicnaayeen soomaali inta aana ka joogno oon dowlad arkaaya waa dowladda shacabku ay aaminsan yihiin inay wax badan u qabanayso sagaalka bilood oo joogtaan wax ka dheeri a qabateen watii xalay u dambaysay sideed saacibar inay diyaaro ka degto aeroborka aadacadda waxaasoo uu wakhti badan nagala hortaagnaay midda kale uu xooga badan oo anigu aan aad u dareemay waa soo celintii maamulidda hawada soomaaliya taasoo ah astaamaha qaran lagu yaqaano waxaa naga dhiman marka iyadoo la yidhi warkaa la gaabiyo tanaa ka mid ah tan waa midda nagu taagan oo maanta haddaad shacabka dhex marto dollar unbaa laga hadlaa dollar lacaga anagu leenahay ma ah dad kale iskale laakiin taa inaan madaxweyne inaad xoogga saartid adiga maxaan ka madaxweyne waxaan kaa rabnaa saddex canshuur inaad noo samayso oo aad ay noqotaan legacy aad ka tagto waa midda lagu celeliyey
inaad dastuurka dhamaystirto. Waxaana kala ahaa dhibkan haysta, dhib kale Soomaaliya constitution kale saan haysta. Inaad madax madaxweyne marada dhexda u xiratid constitution-kaas in la dhamaystirto. Labo, qodobka labaad, madaxweynaanihii hore waxay ka baqeen ku dhiiro golihii garsoorka dhismada madaxweyne. Ku dhiiro golihii garsoorka dhis. Waa meesha labaad oo u dhimannahay oo dalku u dhimaya inaad aad ka maxayd aad dhisto ayaan ka arrinay madaxweyne. Waa lagaska saddexaad, taa su-aasha labaad. Midda saddexaad aan kule madaxweyne kulen waxa weeye, annaka waxaan hadda maraynaa 4.5, hadda konton uu maraya. Waxaan ka arrinay madaxweyne inaad adigu lagaska aad ka tegi doonto, haddii Ilaahay ku carfan aad ku soo noqon doonto, inaad noo samayso in la gaaro axzaab, in la gaaro oo aan ka baxno 4.5. marka guri laga canshuuraa inama qabo